kulankan <muchan> ay isugu yimaadeen dadkii iibsaday goob ku yaala waaxda shimbiraale degmada kaxda ee gobolka banaadir oo ay lahaayeen reer muxudiin abiikar isla markaana dhulka la iibsaday sannadii kun sagaal boqol toddoba iyo sideetankii kadibna ay sharciyeysteen Şey ha yeeshee koox uu horboodayo gudoomiyihii hore ee degmada kaxda maxamed ismaaciil iyo gudoomiyaha cusub ee haatan xilka haya ayaa isku dayaya in ay xoog ku qabsadaan dhulkaas oo ay leeyihiin dadka kulanka halkan ku yeeshay iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in gudoomiyihii hore ee degmada kaxda uu xoog ogaal u yahay shakhsiyaadka iska leh dhulka isla markaana mas-uuliyiintii qeyb ka mid ah waraaqadaha lahaanshyaha dhulka usoo saaray odayaasha iyo waxgaradkan kulanka ku yeeshay magaalada muqdisho waxaana ay nasiib darro ku tilmaameen in gudoomiyihii hore ee degmada kaxda o xoogawaal a lahanshaha dhulkooda uu haatan dib ugu soo labakacleeyay si uu qeyb kaga noqdo boobka uu dhulka ku hayo gudoomiyaha cusub ee degmada kaxda waa kuwaan qaar ka mid ah odayaashii ka hadlay kulanka fariimo kala duganna u diray maamulka degmada kaxda iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliyadhuaootaaiisaydhaataynacabiay

محكمة دا معوها جبل كبراندر وهاي مرتين محكمة دا حفانكا وهاي محكمة دا وهاي مرتين محكمة دا صريح ذلك أنت أصوب حكر شرعي هاك بعد بعد جاي فلين عتيم ذي فلين وها لو أمري بوليس كصوماليات سيدا شرعي جاب بوليس كفلين تقول لي هالأمري قدومي ااا تليها صلقة تجمع كحد على الأمري إنه فلويه شو رح أشرعيها وتقتل ورقة داس أمر ك كصوب محكمة ذا dalka oo si sharciga ku tegey uu si sharciga ku furiyey asagoo hawshii wada waxaa ku soo dira dad qabiil ah huwana degmada kaxda magaceeda ku hadlaayo oo la wada yaqaano oo makasoda kaxda ka socda guddoomiyaha kaxdana uu gadaal ka riixaayo uu ku mutaaxan yahay ayaa yimiday waxayna isu soo hortaageen inay joojiyaan shaqadii booliiska oo ka taliyaha saldhigga shaqadiisa ay joojiyaan taliyaha saldhiga جوانو جاري وحور هداد هي ستين وح شرعة كان كل شيء كرتين صل كان دق ماذا كان صلقة أنا جانا سيان سكودع أو من قبيل قبيل لو جم أنا شقادة كاس السجعة ومجحها أحد مجع إذا اللي هاللي الشيء كاس واجل والدولة ده هو صحته

nimaanka ay uab saraakiisha oo taliyaasha m ama degmada ah ama qaybta ah ooy dacaayaday hayaanna waay dadwaynaha meesha degan oo herkaxda hadday isu qabaan inay degmada ma-uul inay ka yiiin ha ogaadeen wiilkooda kaliya inuu degmada ma-uulkay isu qabin waa inuu degmada ay mas-uuliyadda kamidyihiin ha kawar qabeen markay wax gateen oo wax ka gateen anay ii yimideen waxay yidhen waxaan rabnaa lulkaasoo goofa aan sharci u rabnaa oon gadannay sidaasaa laygu geeyey waa tagnay haddaan tagnay ciddii goofkaan weyddiiye dhulkaan inay gateen waa gadannay yidhaheen waa ka heshiinnay haddaan ka heshiinnay jowmitir aan geynay waa ilaahi mahaddis waa nool yahaa jowmitirkii berigaasaan u geynaa dhulka oo cabbira reer muxuudiin abi kar intii kale waa dhinteen waxaa ka dambeeya maquul maalinkaas dhulka jumiterku cabiraaya iyadaa xarigga hor joogta nimankan waxay lahaayeen gooy oo jumiterka horkacani iyadaa horkacda asay tusaysayilaa inta ka bax inta ka bax inta ka bax markii oo haddii alla kunaa xarigga la saaray oo naqshadi la sameeyey boqol iyo konton iyo sagaal boos ou ahay saasou naqday waxbaan saas lagu qaybsaday ducumentiyaa loo jaray siyatn siydyaa dukumentigiisa la jaray qaybtaydia qaatayiuna qaybtooday qaateen saasu ahay dhulkaanu saasuu ku yimiday dhul haddii alla ku roanyaha been abuura ma ahan dad tudhufo wata maahan dadkaani waa dad milkiyad haystay heshiis goofka waa laga gatay ciddaas cidigadatana waaharciaystay auna sharciyyaaa maxamed imaaciil wuxuu ogyahay markii ugu horaysay degmada

ahalnimadan iyo ku heshii weynaan dacwo aadnay dadka kaleetoodu warkaay maha waxay kusoo gelaayaanu dulmi waaye dadkii dhulkaas iska lahaay anukaa ahal aanu kay ahlna la yihin dulmalooyin waaye dadka kale in maxkamadaha la caayo ama se boliiska la caayo na wax lagu helaayo ma ogin kulligoodna anaga maxkamadaha iyo boliiskaan dhowrayna maan dadkaas waxna nagama sheegi kariyo dhulaan <laughs> leenahayn <laughs> ma diidi kariyo waxaan leenahay <laughs> degmada kaxda iyo intay cagaha ku xaarato iyo waxa maamul sheeganaya ee yacni waxaa weeye ku taagan dadkan milkiila milkiilayaashaa waa iska dhicinaynaa hadday dhaafi waayaan dadkan madaxdana ku maxaafsanaaya oo sida madaxweynaha ra-iisulwasaaraha iyo gubayr gobo guddoomiyaha gobolka kumaxaafsanaya oo ka been sheegaya waxaa weeye ma yeeli doono mana caqbali doono madaxdana waa ka raalligelihaynaa aflagaadada darraday u geynayaan sidaas awgeed waxaan rabnaa ka waantooba dhulka heer muxudiin habar mucquul annagay ilma adeerna la tahay annagaa milkiya deeray xoolheera wax ka leh annagoo lahaan raalli garaynay waa ka gadannay asan cabir gashannay ilaahay idankiisa saasay leeyihiin wiilasha milkiilayaasha ha ka dhaqaaqaano kuwa kaxda jooga iyo maamula doora iyo shuqulka ay ku wadayaen dadka ku hayaan iyodembiga ee dabdrada hadhaaaano inuu ku doodana maahin maxay ahaeto waxusan xogogaal u ahayn inuu ku dooda maahin waxaan leeyahay ilaahay ha ka cabsado inuu dhimanayo ha ku xisaabtamo in la weydiinayo haku xisaabtamo waxaan isleeyahay dhulkaas faraha ha ka qaadaano dadka culummada sheeganaaya oo akhyaarta sheeganaaya oo odayaasha sheeganaya oo maxay ahaeto bana soo bannaan baxay hoolaysan lahayn